Allahu Akbar. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Waxaan idin sheegayaa shacabiga Somaliland iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani isu soo baxa nabadgelyo waa xaq dastuuri ah oo shacbigu leeyahay oo aan idina ka qaadi karin. Isu soo baxa nabadgelyo ee dastuurku jideeyey wuu qabsoomayaa anaana hogaaminaya. Ciddii u badheedhaysa inay xabad ku soo riddo dad aan hubaysnayn ha soo riddo. Waxaan idiin sheegayaa oon xukuumadda talada haysana u sheegayaa waddankan qori laguma qabsan, xoog laguma qabsan, xoogna laguma haysan karo. Kursigaa waa la ysugu imanayaa, doorashaa la qabanayaa. Waxaanu leenahay war doorashada qabo, kuraasida dhig, sanaadiiqda dhig, tartan adii lagaa helinay dhiib, haddaad heshayna joog. Wax ka badan inba jirto, muddo kordhin inba jirto, muddo kordhin inba jirto. Maanta waxa dhacay waa ka warhaysaan komishankii doorashooyinka qaranka wuxuu ku guulaystay Muuse Biixi inuu xabad xabad u tanaasuliyo oo lagu khasbo inay tanaasulaan. Taa macnaheedu waxa weeye inay caddaatay oo ay marag yeelatay inaanu doorasho qabanaynin. Doorasho la'aanna halka ku joogi maysid baynu leenahay, ku joogi maysid, xoogna ku haysan maysid. Waana la ysugu iman doonaa insha allaahu, dadkuna xaq bay u leeyihiin, waanay soo baxayaan. Isu soo baxnaana hogaamin doona, waanan u sheegi doonaa. Waqtiga iyo goobaha waynu isku wargelin doonaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, diyaarna waa hada.